wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay falkii ay mas-uuliyiinta swidhen u ogolaadeen nin xag jir ah inuu ku gubo safaarada jamhuuriyadda turkiga ee magaalada stokhom horteeda kitaabka qur-aanka kariimka sabtidii taariikhdu ay ku suntaneyd kow iyo labaatankii janaayo ee bishan aynu ku gudu jirno taas oo ka dhigan fal xagjirnimo ah ku-xadgudubka xurumada diinta iyo kicinta dareenka muslimiinta ee caalamka oo dhan in la ogolaado falkan naceebka ahi ee lagu aflagaadeynayo karaamada iyo qiyamka islaamka waa wax aan gebi ahaanba la aqbali karin wax kalema aha ee waa dhaqan kor u qaadaya naceebka iyo cunsuriyadda oo u adeegaya ajendayaasha xagjirnimada iyo argagixisada ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee soomaaliya waxay cadeyneysaa mowqifkeeda jamhuuriyada soomaaliya ee ku baaqaya muhiimada ay leedahay faafinta qiyamka wada tashiga dulqaadka iyo wada noolaanshyaha iyo diidmada nacaybka iyo colaadaha waxa ayna dib u cusbooneysiineysaa muhiimada ay leedahay in la ixtiraamo astaamaha diinta lagana fogaado hurinta nacaybka iyo hurinta colaadaha iyada oo la adeegsanayo xadgudubka iyo sidoo kale qaloocinta diimaha xurumada iyo caadooyinka islaamka soomaaliya waxaay ugu baaqaysaa swiden inay qaado talaabooyin adag oo ah si e ka dhan ah nacaybka sii kordhaya ee ka dhanka ah muslimiinta waxa ayna ku boorineysaa dhammaan jilayaasha beesha caalamka ahi inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran kahortaga islaam naceybka ee iminka kasoo cusboonaaday dalkaasi swiden dhowaan ayay ahayd siyaasi udhashay dalkaasi swiden in uu safaarada turkiga ee ku taala magaalada stockhom ee dalkaasi affaafkeeda hore uu ku gubay kuna jexjeexay kitaabka qur-aanka taasi oo keentay in carab badan ay ka muujiyaan islaamka halkaa ku nool iyo guud ahaan caalamka waxaana ay taasi ka dhalatay in ninkaasi siyaasiga ahii ciidamo aad u tiro badan oo dalkaasi swidhen ay amnigiisa xaqiijiyaan taas oo ka dhigan in laga ilaalinayo islaamka ku nool gudaha dalkaasi cabduqaadir maxamed c b a muqdisho